بسم الله الرحمن الرحيم مركواد إلهي ومهاد اسكالة مرلاباد وحالك نوغا مهاد نقيا مدحونا جمهورية سومال لان مدن موسى بيح عبدي كلها وسير هذا ودومك حس بقى دمان ماير هذا الدلك يميليها أقاسمها القصل وحانا نتكو السلام يا سلام تسلام كا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بعد السلام مدن مدح وينة أنقوا ماير هذا الدلك وحان نوجوغني هل كان توابر مدى السعودي ماير هذا الدلك إيا قدومياش قولها الديغانكو waxay fursad ku soo baxeen doorashooyinkii isku sidkana sabab taasi waxay keentay in mudan madaxweynaha dugu hoggaamiso markay taasi qabsoontay inay soo baxaan dhalinyaradan oo ah dhalinyarada dalka wax ku baratay jacelna inay dalkooga horumariyaan horumarku wuxuu ka bilaabmaa degmadu haday horumarto gobolku horumaro qarankuna wuu horumaraya marka anaga oo iskaashanayna oo jacel inaan aqoon isweydaarsi iyo horumarka iska kaashano iyo degmo walba waxay ku wanaagsan tahay degmada kale uga faa'iideyso waayo dhammaanteen waxaynu nahay wada adeegayaal waxaanu adeegannaa bulshada waxaan doonaynaa inaynu dalkeenna gaarsiino meesha uu taagan yahay maanta meel ka wanaagsan muddo yar baynu jirnoo 30 sannaa muddadaas 30 sannaa waxay noo qabsoomeen waxyaabo fara badan oo aanay dalal badan oo boqolaal sanno jiray noo qabsoomin taasina ilaahay baa mahadda iska leh iyo hoggaaminta dalka ee dadkeenna jecel horumarka waxaan rajaynaynaa inaanu noqonno adeegayaal u adeega dadkooga annagoo u fulinayna hoggaamintaada awaamiirta aad ku hoggaaminaysa qaranka taasina markaa waxay keenaysaa inaynu noqonno dad isku xidhan oo meel uga soo wada jeeda danta qaranka sidaa darteed waxaan rajaynaynaa inaynu noqonno dad fuliya awaamiirtaasi waxaan kaloonu leenahay algasal oo ah ururka dowladaha hoose mideeya waxaan rajaynaynaa inuu noqdo sida uu maantaba uu noogu hagayo inaanu noqono dad meel keliya uga soo wada jeega danta qaranka uu nagu hoggaamiyo taasina waxay keenaysaa in iskaashigaasi aanu noqonno dad maanta dadkoogiina wax wanaagsan gaadhsiiya insha allahu waad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 8 afargees ama xidig 2 2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.